Seminar qaatay maalintii labaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Seminar kan oo diirada lagu saaray dareenka iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19 ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maalmihii uu soconayay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyaga oo ku kala aragti duwanaaday in caabuqan uu dib u dhigi karo in doorashada ay waqtigeeda ku qabsanto. COVID-19 ayaa dib u dhac dhaqaale iyo mid doorashaba sababay adduunka. Soomaaliya oo qayb ka ah waddamo uu saameeyay caabuqan ayaa siyaabo kala duwan looga wacyigelinayaa cudurkan. Faadumo Cusmaan Diiriye oo ku hadlaysay afka hay'adaha Soiva iyo ISA oo barnaamijkan soo abaabulay ayaa iyadu dhankeeda sharaxaysa waxa ay diirada u saareen doorashada. COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo doorashada Soomaaliya 2020-2021 saameynta uu ku yeelan karo ayaan ka hadlaynay. Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa maadaama COVID-19 oo adduunka saameyn uu ku sameeyey, adduunka dhan ayuu saameeyey, pandemic ayuu noqday cudurkan. Marka that's why u dooranay cudurkan mawduucan aan u dooranay ololaha doorashada soo socota 2021-ka waxaan ugu doornay dadka inaan u sheegno, dadka in loo sheego dhibaatada ee imaan karto COVID-19 haddii la qabto doorasho 2021-ka. That's why aan ugu doornay macnaha qaabkee uu tacaali lahaayeen, qaabkii loo hortegi lahaa, qaabkii in loo sharxo dadka, maaskii in la xirto, gloveskii in la gashado. Cashar badan ayaa meeshaan dadka loogu faa'iiday. Qaabkii lala tacaali lahaa haddii dhacdo doorasho, qaabkii loo yareyn lahaa COVID-19-ka doorashadana loo macnaha ololaha doorashadana loo badbaadi lahaa COVID-19-ka. Taas ayaan u dooranay imaanka, dadkana loogu faa'iiday. Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalintii ka qayb gashay seminaarkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen. Waxyaabaha ka faa'iideen waxay ka mid tahay jiro sababaha oo inuu kugu saameyn karo aad ugu fogaan karta dhibaatooyinka uu kuu keeni karo. Soo doktoraasada aad ay umaadsan tahay iyo doktorka meesha jooga iyo dhakhaatiirta iskugu imaatay. Marka aadaan u mahadcelinaa, marka fikirkan ku darsanaa waxay tahay anishada markaa inta imaanaa cudurkan waxaa aaminsanaa hergab yar inuu yahay oo waxyaalo qaar oo haddii isticmaasha ka caafimaadaysan, laakiin waxaa maanta ogaaday inuu yahay cudur aad u ballaaran aan looga baahnayn dadka guriga jooga. Waxaa dhici karta dad neef qabaan oo guriga joogaan kaleto dhibaato adig banaankaa ka xambaartay inaa u geysa inaad ka taxadirtid face maska iyo gacmaha inaa iska dhaqdid. Waxaan ka faa'iiday ama ka baranay shalay iyo maanta wax badan baan ka faa'iiday. Aragta ahaan anagu waxaan qabaa COVID-19 waa baxay, waddanka waa soo galay waa baxay, shalay ilaa maanta waa isla joognay, waxaan dhisaay wuxuu qufaacay madna ma aha. Ugu dambeyn waxaa dood kulul ay dhex martay qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii seminaarka oo ku kala aragti duwanaaday ciwaanka diiradda saarnaa ee ahaa in COVID-19 uu saameyn ku yeelan karo doorashada dalka. Aad ayaa umahadsan tahay dhammaan mahadsantihiin maxamed gaar usoo jeedinaya hay-adda ISA iyo hay-adda ZOVA. Dhammaan gaar ayaan usoo jeedinayaa COVID-19 wuxuu ahaa COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo doorashada Soomaaliya 2020-2021-ka saameynta uu ku yeelan karo ayaan ka hadlaynay. Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa maadaama COVID-19 oo adduunka saameyn uu ku sameeyey, adduunka dhan ayuu saameeyey, pandemic ayuu noqday cudurkan. Marka that's why u dooranay cudurkan mawduucan aan u dooranay ololaha doorashada soo socota 2021-ka
doonay dadka inaan u sheegno dadka in loo sheego dhibaatada ee imaan karto COVID-19 haddii la qabto doorasho 2021. That's why aan ugu doonay macnaha qaabkee ugu tacaali lahaayeen, qaabkii loo hortegi lahaa, qaabkii sheeg in loo sharxo dadka maaskii in la xirto, gloveskii in la gashado. Cashar badan ayaa sheeg meeshaan dadka loogu faa'iiday. Qaabkii loola tacaali lahaa haddii dhacdo doorasho, qaabkii loo yareyn lahaa COVID-19-ka doorashadana loo macnaha ololaha doorashadana loo badbaadi lahaa ee COVID-19-ka. Taas ayaan u dooranay imaanka dadkana loogu faa'iiday. aad u mahadsan tahay Faadumo, waa qayb mid ka mid ah ee dabcan baryaashii markaasii bixinayay xiisadii ku aadaneed qaabkee markaasi isaga ilaalin karnaa caabuqa COVID-19 ama aan kaga hortegi karnaa. Waxaan markaana mikrofoonka dhankiisa u weecin doonaa Cabdulaahi Mustaf Cali, oo isagu markaa qayb ka ahaa dadkii ka faa'iideystay seminaarkan, oo aan weydiin doono ma mudnaa cibaankan in lasoo qaato. Haddii ay tahay jawaabta ahaa, maxaad ka faa'iida adi ahaan? Teeda kaleeto ma laga yaabaa in caabuqan uu dib u dhac markaasi u keeno doorashada? Haddii ay jawaabtaadu iyaduna noqoto haa, waxaan markaasi ku weydiineynaa dabcan, haddii jawaabtaadu ay noqoto waa maye, waxaan ku weydiineynaa sidee iyadoo caabuqan ugu jiro ay markaasi suurtagal u noqon kartaa in doorasho ay dhacdo. Barnaamijka labada hay'adood soo diyaariyeen waa mowduuc aada muhiimsan. Cudurka COVID-19 waxaa dhibaato ku keeni karaa bulshooyinka, sababtoo ah waa cudur halis ah oo dadka saameyn ku geystay. Dabcan waa cudur halista oo aduunkan oo munaasabada ka keenay marka waxaa laga yaabaa in ay doorashada ku dhacdo. Waa taas cabareysa sinimaa arkay imuma oo sanaaca ee ah oofernatin ee baraatakasa ee si kalo qofka wax loogu horay labadan maalmood baan u arkay ina sinimaa maqbuula oo ka faa'iidaystay sida la isaga ilaalinayo sayfa iyo arwada haydaas kaashanaya ayaa qofka iyo ahaynta koow way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa waxaan loo baahan yahay inaan sii laba laabtaan oo nabadii ka xaqdalnayna si ay bulshada uga taxadirto oo loo xakamayn karo coronavirus-ka. Waxa kale ka faa'iidaystay casharada ay soo qaatay mid doorashooyinka marka dhacay inta ay coronavirus-ka jiray. Iyo maanta saafarisma kaastaya tilmaamcad sida filka anigu inaga qabaynayo inta qofka kale u jirsanayo qalinka meesha yale aan qalinkeeda soo qaato inaanu meelaha jidaarna qaado qof kal dhawaane. Waxay ka mid tahay waxyaabihii la isticmaali lahaa weygi mari lahaa iyo doorasho ka fiican ah ama doorashada muhadeeli karo sida laa muhadeeli lahaa. Waxaa kale ka faa'iiday markii doorashada la karayo inta distansiga dadka raba inay isku ekeeyaan sida la isku ilaalinayo waxyaabaha karanayo wax badan baan ka faa'iiday. Waxaa dadka waafaqay iyo dadyaasha barnaamijka si wacan uga hadlay. Intu waxaa leeyahay aad umaadsantiin intaa kolkeynina wacyigelin waa loo baahanya bulshada oo dhan inay wadagaagto. Anaga inshaa allah waa gaarsiin doonaa adinkana dadaalkiin la sii wado. Aad baad umaadsantiin waqtigaa gelisteen iyo qiimeynta iyo waqtiga isku celiyo loo baahnaa. Marka waxaan ku dhiirranayaa su'aalaha loo baahnaa.